aan ku horeyna xilli uu gebagebo ku dhow yahay wakhtiga u harsan madaxda xilligan ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa jira walaac ay mucaaradku ka qabaan in ay timaado muddo korrin loo sameeyo madaxda xilligan, waxaana sidoo kale barbar socda dadaal ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo lagu doonayo in laga heshiiyo hannaanka ay u dhacayso doorasho. Haddaba warbixintan waxaa arrimahaasi oo idilku soo kabayay maxamed cali maxamed. Isku soo dhawaanshaha mucaaradka iyo dowladda ee arrimaha doorashada ayaa la aaminsanaa tan iyo markii inta badan xisbiyada mucaaradka ay la kulmeen madaxweyne farmaajo in la xaaro dhaba loo weeciyo doorashada dalka, hase ahaatee mar kale ayaa dib u salab kacleysay walaaca mucaaradka ee muddo korrin sii dhaca kadib markii bartamihii toddobaadkan golaha shacabka ay dad adag ka yeesheen sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxdii hore ee dalka soomaaliya sida xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa toddobaadkan gudihiisa qaabilay qaar ka mid a safiirada wadamada daneeya arrimaha soomaaliya oo ugu weyn yahay maraykanka iyo wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya. madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya ay ku adkeeyeen in la helo doorasho wakhtigeeda ku dhacda islamarkaasina madaxda lagu cadaaday inay taasi sameeyaan. sidaas si la mid ah waxa uu arrimahaasi kala hadlay donald yamota safiirka maraykanka ee arrimaha soomaaliya. qoraal dheer oo uu soo saaray dhankiisa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayuu ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi kara muddo korrin si ay samaystaan, waxaana uu sheegay in dalkan iyadoo ay duruufo adag ka jiraan ay ka dhaceen doorashooyin. qoraalkiisa wuxuu ku soo bandhigay doorashooyin si xor iyo xalaala uga dhacay dalka, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho iyadoo qaybo ka mid ay maamulayeen dagaalamayaasha al-shabaab. kororsiimada hay-adaha dastuuriga ee wakhtiga loo kordhiyo waa kuwa ka hor imaanaya dastuurka dalka. sidoo kale kororsiimadaasi waxay ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee muwaadinka in uu doorto wax misna la doorto, ayuu hadalkiisa kusoo gabeeyey madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. haddaba dalkan doorasho noocee ayaa ka dhici karta wakhtigan? ma jiri karaan duruufo sababi kara in muddo korrin loo sameeyo hay-adaha dowladda? haddii taasi ay dhacdo maxaa imaan kara? waa kana xildhibaan hore cabdullaahi sanyare. dalkan doorashadii la rabay inay ka qabsoonto ee ka gaabin ay dadka hadda talada ayaa ka gaabiyeen oo ay ku raadinayeen in kororsi la sameeyo bay uga qabsoomi lacdahay. laakiin haddii la dadaalo doorasho waa la soo karaa oo meelaha nabadda ah doorashada waa laga samayn karaa. doorasho wadankan way ka dhimi kartaa inay ka dhacdaana la rabaa, laakiin dadka hadda talada haya uma eka dad doorasho rabe. waxay xataa waxaan xog ku hayaa inay rabaan inay sharciga baarlamaanka hor yaalla oo hadda guddiga ay soo sameeyeen ay soo hagaajiyeen inay xataa diidaan oo sharciga dib loo celiyo inay xataa ka shaqeynayaan madaxda hadda dalka haysataa. maya marka u fulajisto sababta waxa weeye haddii la waayo doorasho qusiicoda in dimila yaqaana jirto lagu noqonayo waa khasar in doorasho la helo marna sabab sababi kartaa in ninkii ku fashilmay inuu aafartiisa oo soo dhaafay waxyaalihii rabay inuu qabto oo miiska wada saara uu ka waayo la yihahda ha loo kordhiyo haddee dalka unbaa dib loo celinaya. cabdullaahi sheekh xasan oo mar soo noqday wasiirkii dastuurka koonfur galbeed soomaaliya iyo afhayeenkii golaha iskaashiga maamul goboleedada haatanna hogaamiye xisbi ayaa dhankiisa qabo in laba toddobaad lagu diyaarin karo doorasho xor iyo xalaal ah. xilliga doorashada dhacaysa ah waa in december ta hadda aynu filayno december ter waddanka uu yeesho baarlamaan cusub. marka ma baahna wax maanta lawaqtaya ama xilliga doorashada xilli la yaqaan waayo. xilliga mandaytka dowladduna xilli loo gaha waayo ku eg sanadka dambe dhamaadkiisa. ha waa ka dhaci kartaa sababtu waxa waya hal sana waa waqti badan. doorashaduna sideeda waa saddex sitama lamaday u baahan tahay inay dhacdo. marka doorashadu sanad uma baahna, doorashadu maalmo kooban ay dhacdaa. iyo mashruucda kale lagu heshiiyey oo baarlamaanku soo dhammaystiro waxay ila tahay waxa lagu dhaqmaa wax dastuurka ku qoran waayo, mana u baahna waqti dheer. marka hore mudan salaam ahanahay wax wanaagsanaan filaynaa iyo dalkaana si nabadgelyo inay ku dhamaato arrimihiisa doorashadan sida lagu kala wareegi jiray afar sano kasta si nabad in doorashadu ku dhacdo. horena waa dhowr kitaadan waa rajeynayna. weli ma la caddeyn doorashada dalkan ka dhici karto, laakiin warar aanu helnay ayaa sheegaya in madaxa dalka ay doonayaan in dalkan laga qabto doorasho qaficooda, hase ahaatee guddoonka golaha shacabka iyo guddiga soo diyaariya sharciga doorashooyinka ayaa hore isula gartay inaysan ka dhici karin dalkan doorasho qaficood ah. xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay waddo dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu bilaabi lahaa dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya. wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Heyso oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa ka warbixiyey qabanqaabadii u dambeysay ee lagu bilaabayo dhismaha dekedda Hobyo oo mashaariicdeeda ay fulinayso dowladda Qatar. sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dhowaan uu tegi doono deegaanada maamulka Galmudug isla markaana uu maamulka Galmudug uu kala tashan doono dhismaha dekedda Hobyo. mashaariic noocaas oo ay yimaadaan waxay soo maraan kanaalo ayay soo maraan wasaaraddii qorsheynta oo national development plankii saxiixyadii u qaabilsan, wasaaraddii maaliyadda waa lakablakab dowladdu iyo wasaaraddii howlaha guud oo iyaduna fulintii u qaabilsan. marka dambe
iyadana ayadoo la sii shaqeynaysa wasaaradihii howlaha guud wasaaradii howlaha guud ee maamul goboleedyada iyaguna joogay wasiirka howlaha guud jooga galmudug mahad nin dhalinyaro aad u furfircoon oo aada u sharaf badana runtii waxyaabaha mar walba uu isku dayo inuu horumariyo oo su-aalo iga weydiiyo oo aan ka munaaqashoon ay ka mid tahay arrintaas waa socota mar alle markay miiska soo fuushana aniga laftigayga ayaa meesha soo aadi doona oo u imaan doona meesha marka sida ugu dhaqsiyaha badan ay miiska usoo korto ayaan hawsheeda u bilaabaynaa insha allah dowladda soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horey sheegtay in la bilaabayo dhismaha dekedda hobyo walow aan weli la gudagelin sidii loo bilaabi lahaa dhismaha dekedda hobyo iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen digniinno soo baxay oo ku aadan in laga cabsi qabo roob dabaylo wata ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in roobka isagoo dabaylo wata uu ku dhuftay kana da-ay xeebaha deegaanada maamul goboleedka puntland axmed maxamed ibraahin ayaa soo koobaya roob wata dabeelo xoog badan ayaa ku dhuftay qeybo ka tirsan deegaanada iyo degmooyinka dhaca xeebaha puntland sida ay sheegeen dadka deegaanka waxaana jira sida la tilmaamay khasaare ka dhashay roobkii da-ay badda ayaa fatahday goobaha qaarkood waxaana wararku sheegayaan in halka loo yaqaano raasiga ay baddu biyo badan bannaanka u saartay oo ay qaadatay weliba qaar ka mid ah qalabkii kulumaysatada deegaanadaasi ay lahaayeen mid ka mid ah waxgaradka magaalada baargaal ayaa sheegay inay jiraan roob xoog leh oo saameyn ku yeeshay deegaanada oo dhan islamarkaana ay weli roobabkaasi si xoog leh u daayaan ma uusan sheegin khasaaro la tirakoobay balse waxa uu sheegay inay jidadkii hore ay u go'naayeen ay mar kale dhibaato culus soo wajahday ayna muuqato khatar weyn haddii roobabkan maanta sii socdaan ma jirto wax waraha oo ka soo baxay maamulka puntland gaar ahaan hay-adaha ugu xil saaran arrimaha musiibooyinka iyagoona sheegay inay hoos u dhacday khatar laga qabay roobab duufaano wata balse sida muuqata mar kale ayay xoogaysteen roobabkan waxaana jiray guddi gurmad ah oo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karaash kuwa oo laga doonayo inay si deg deg ah u howlgalaan ayna gurmad u fidiyaan dadka shacabka ah ee uu saameeyo roobabkii la saadaaliyey inay da-ayaan xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada galmudug ayaa lagu eedeeyey in ay caqabad ku yihiin dhismaha maamulkaasi maxamed cabdiweli tooxow ayaa warkan dhuusamareyb inooga soo diray odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka galmudug oo madaxweynuhu ku dambeeyey ku shirsanaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa waxay maanta ka hadleen waxyaabaha hadalka geliyay dhismaha maamulka galmudug oo in muddo ah hakada ku jiray sida ay sheegeen guddiga doorashada maamulka galmudug odayaasha ayaa waxay eedeen ujeediyeen xildhibaano ka tirsan dowladda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya kuwaasi oo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen abaabulo ay ku bedelayaan seexayaasha rasmiga ah ee maamulka galmudug sida odayaasha ay sheegeen odayaasha ayaa waxay dowladda federaalka soomaaliya ka codsadeen sida madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo in xildhibaanada ay eedeynta ujeedinayaan uu ka qabto haddii la doonayo in la helo maamul loo dhan yahay oo kana qaada deegaanada maamulka galmudug muddooyinka ugu dambeeyey magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa kusoo badanayay kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kusugan deegaanada maamulka galmudug kuwaasi oo ay kaga arrinsanayaan waxyaabaha hortaagan dhismaha maamulka galmudug waxaana ay sheegeen in haddii aan wax laga qabanin tabashooyinka ay qabaan beelaha kusugan deegaanada maamulka galmudug aan la heli doonin maamul kana qaada deegaanada maamulka galmudug nuur xasan daa'uud gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo maaliyadda degmada buurdhuba ee gobolka gedo oo la hadlay idaacadda kulmiye ee muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud waxaana uu sidoo kale sheegay in dhibaato badan ay ka jirto degmadaasi gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in roob mihiigaan ah uu ka da-ay degmada sidoo kalena ay jiraan waddooyin ay godoomiyeen al-shabaab taasi uu walaac xooggan ka muujiyey maamulka degmada buurdhub ee gobolka gedo ayaa waxa ay sheegeen in muddo ka badan saddex bilood degmadaasi wax raashiin ah aan la gelin qoladii magandiki yani noqobateenka ay saareen iyo roobkii uu da-ay oo laba bilood iyo saddex bilood wax gaayada ay soo galin marka xaalad nololada iska liidatay ku jirta kulley dowladda federaalkina niyow degmadan kulley waxaa la joogaa ilaa iyo muddo adi shan sano iyo bilooyin baa la joogaa marka adi lix sano ay ku dhow tahay xaaladooda niyow kulley waa dareemi kartaa lafahaanta ama kulley xaalad aada u liidatay fad aad ku warqabto ama yani
mar walba aad maqlaas yani haddii ay godoomi ama godoomiya nimankay nabadiidka ahay haddii macnaha roobkii deerta ay da-een waa dareemi kartaa in dadka sida noloshooda yani siday u liidato yani mid yani marka laga soo tago Buurdhuube waxaa jira degmooyin kale oo ka mid ah gobollada dalka kuwaasi oo ay ka jiraan xilligan dhibaatooyinka nolosha wasiir dowlaha wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdullaahi Bille Nuur oo ka qayb galaya shir heer wasiir ah isla markaana hal abuurka teknolojiyadda Afrika looga hadlay ayaa lagu soo gabagabeeyay caasimadda dalka Ghana Soomaaliya ayaa ka qayb galayaasha shirkaasi u sheegtay in loo baahan yahay in waddanka laga taageero helitaanka internetka iyo horumarinta xirfadaha teknolojiyadda wasiirka ayaa sidoo kale shirkaasi ku soo bandhigay qodobo muhiim u ah hawlaha horumarinta teknolojiyadda Soomaaliya waxaana dhawaan golaha wasiirada uu ansixiyay siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda taasi oo ahmiyad gaar ah lagu siiyay sidii teknolojiyadda loogu isticmaali lahaa waxbarashada iyo adeegyada kale ee loo adeegsado teknolojiyadda wasiirka dawladda iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa intii ay joogeen shirka waxaa sidoo kale la kulmeen wasiirro hay'ado iyo shirkado ka shaqeeya horumarinta aqoonta teknolojiyadda iyo hal-abuurka si la isku wadaarsado waayo aragnimada iyo teknolojiyadda loo adeegsado kobcinta aqoonta teknolojiyadda sida wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo magaalada Jowhar kaga soo waramay booliska Hirshabeelle ayaa waxa ay laba jibaarin howlgallo ay kula dirirayaan burcad hubaysan oo dhac u geysta shacabka magaaladaasi maamulsan tahay maxamed in howlgalladan ay wax ay yihiin kuwa ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac ka geysta saxaafadaha magaalada Jowhar waxaana inta badan ay tagsanayaan kooxahaasi xilli cabasho ay ka timid qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar xaafadda Antidaag ayaa habeen hore waxaa ka dhacay dhac in loo geystay dad shacab oo sitay moobeelada gacanqaadka taasina ay sababtay in ciidamada booliska ay bilaabaan howlgal ka dhanaa kooxaha burcadda taasoo ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamada aysan wax faqayn ka bixin cid ay ku soo qabteen howlgalladaas weli waa ay wadaan maxamed baaritaankaasi ilaa ay tilmaameen in ay sugidda amniga xidhiidha habeenkii ay ka sugayaan oo laga soo qabanayo kooxaha mar walba caadeystay inay dhac ka geystaan xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle arrinkan oo ay soo laalaabatay dhowr jeer ayaa shacabka degan afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Jowhar ay walwal xooggan ka muujiyeen xidhiidha habeenkii oo kooxahaasi burcadda dhac geysanayo balse saraakiisha ciidamada booliska ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkan amniga lagu xaqiijinayo oo laga hortagayo kooxaha burcadda ee dhac ka geysta xidhiidha habeenkii idaacadda kulmiye ee muqdisho ayaad nagala socotaan dhegaystayaal warka duhurna weli waad dhegaysanaysaan booliiska waddanka hindiya ayaa toogasho ku dilay ilaa iyo afar qof oo rag ah kuwaas oo kufsi iyo dil lagu tuhmayo waxa uuna dilkani uu ka dhacay magaalada haydarabaad ee ku taala koonfurta waddankaasi maanta oo jimco ah sida ay ku soo waramayaan booliiska waddanka hindiya raggan booliiska ay dileen ayaa waxa isku dayeen in ay ka baxsadaan booliiska xilli ciidamada ammaanka ay baad goob ugu jireen koox dhawaan halkaasi kufsi iyo dilka geystay telefishinka Al Jazeera oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan booliiska waddanka hindiya ayaa sheegaya in howlgal ay aroortii hore ee saaka ay qaadeen laamaha amniga magaalada haydarabaad ay raggani ku geeriyoodeen xilli booliiska isku dayeen in ay gacanta ku dhigaan raggan booliiska waddanka hindiya ayaa inta badan lagu eedeeyaa in markii ay howlgal sameynayaan aanay ku guuleysan in ay burcadda gacanta ku soo dhigaan iyaga oo nool booliiska hindiya markaa intaasi aynu kaga gudubno Chong Song Hung oo ah wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waqooyiga ama waqooyida waqooyi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi waxaan diyaar u nahay jawaab awood military oo dhan weliba ah islamarkaana ka timaada Washington iyo xulufadeeda madaxweyne Trump aan ku xasuusiyo ayuu yidhi awoodda aan la liidi karin ee Kuuriyada Waqooyi waxaan umaleynayaa taasi in aanay daah ka saarnayn ayuu yidhi wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi John Song digniinta ka imaaneysa Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay timid kadib markii dhawaan madaxweyne Donald Trump uu sheegay in suuragal ay tahay Mareykanka uu tilaabo military u qaado dhanka gantaalada oo la jeedo in Kuuriyada Waqooyi
uu hoggaankeeda fariin ugu diray Kim Jong Un ninka la yidhaahdo. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi xafiiska ay ku leedahay dhanka amaba xubnaha diblomaasiyiinta dalkaas ugu sarreeya dhowaan waxay Mareykanka iyo xulafadooda ugu degeen inay ka hadlaan arrimaha dalkooda quseeya.